ndaf adi iyo gafur weenka ay iskuuliista tahay wasay kuma rabnay qanziir iyo qanziirka wasay jawaankaaga iyo saafafka iyo geelkii ariga aqalaysay way ku sugooyeen weli adigaaba awaar ku hayso adigaa baahan adigaa labada ilka ay ka maqan yihiin oo aniga kuu buuxin rabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daabadayaal meel walba aad joogtaan soo dhawaada youtube channelka aad daawanaysaan waxa waaye balbalaarka official wallaahi billaahi uma baranin hadalka badan ma jeclo wax la soo celceliyo wax la wadwado allah aabo walla aabo adduunyada maalin walbo wax cusub waad arkaysaa cismaanow saaxib macaan wiilkayga aabihiisaa tahay adduunkana jira dad ku leedahay ma fahamtay wiilkayga aabihiisaa tahay inaa maalin walbo soo fariisatid aad ahdid furtuun ma furin xaajiyadeeda xaaskayga waa waa qabaa warniyo laifaa soo galaysaa furtuun xaajiyadeeda waa waa qabaa ma furinaa taaganta warshale walaashaadaa reerka kaa burburisay seedigaagaa gurigaaga burburiyey ma isku haysana taas shaqadaydana ma aha ilaa maanta waa kala tagnay nololnama dhex taalo wax walba haddii la sheega aniyo cusmaan xabiibi iyo xayaati dambe ma jirta isma dhaheeno wallaahi alcadiim aniga waxaan la yaabay saaxiibkayga hore ikiskayga hore laifuu soo galaa naagtayda waa qaba walaalo waxaas waa kugu dhibsaday idaaf war sheekyaha caalamka sheekow waxaa ii sheegtaa naag laba dalaaqo lagu furay markii lii furayna in si breefad eh gurigayga dhexdiisaa liigu furay wuxuu ii soo watay walaashiisa iyo wiil kale oo askari ah iyo seedigiisa furtuun waa iga furantahay iyo wiilal kale joogeen saasaa liigu furay haddiina wuu baxay dalaaqadii kale dalaaqadii saddexaadinee telefoon intuu igu soo wacay waa ku furuu dhahay ka gudub taas aniga maanta in naag ur lahaanahay sheekh badana waa warsa naag ur leh ma furuntaa la dhahay maalintii dhasho naagkaas way furuntaaya la dhahay maalintii aniga dhalo waa furmaa ilaa ninkaas haddaa aniga maanta xaamilo ahay aniga aan jeclahay aan rabo sina i rabo waa isku noqsanayna u idho markaa aniga soo ceshto ninkayga wuu i qabaa ilaa aniga haddaan soo ceshana ninkaas ima qabo war ninkaas aniga ma rabi shalay aniga babliga aad intaa soo istaagtaa iga aflagaadaysay wax walba dhahday waa kaaga aamusay habeen walba laifa soo geli naagtayda ma furin waa qabaa waryaa kuma rabnayna dhaaf asaagaaga raaso waryaa kuma rabnayna dhaaf aawo dadka shalay aawo dadka shalay dabada kaa galaayeen dadka raarka duminaayeen aawo shalay waryaa kuma rabnayna dhaaf asaagaaga raaso war adduunka waxaan arki jiray nin naag furi jiray oo wadadadna ugu leexan jiray salaamu calaykum ataa la is dhihi jirin in maalin walba aad soo istaagtid social media naagtayda waa kan waa kan dhahday waa sharaf daro waa qaab daro waa daciifnimo waxaas camal nin ragaa tahay war anigoo naag ah oo maanta xaamilo alaabtaydaa dejabisay alaabta hadday lacagtaada ahaan lahayd ma jabin lahayn tv-gaygaa buda ka dhigtay waa jabisay tv 450 aan kusoo gaday waa jabisay miiska dhalada waa jabisay muraayadooyinkayga waa jabisay waa kaaga aamusay shalay ilaaha isiina maantan ilaaha isiina war waxaa qaatay dhegahayga iphonekii maqrofonkaygii telefoonkaygii waxaad ii dhaaftay malaha wixii guriga ii yaala waad qaadatay adoo nin rag eh oo maanta anigoo wax xoolahayga ku gatay oo lacagteeda habeen ii maalay aan u dhafraaye aan shaqaysanaay naagtan waxeeda iidaa iskale u dhaafataa baa dhihi baas xoolahaygaad qaadatay aad suuqa aad geysatow gadgadatay war walaalow macaanow maalin walbo caatintan iyo hadalkan social media aad ka dhex wadid iga dhaaf war maanta adaad ka shalaanaysid wax walbo ana si sharaf lahaan shalay isku guursana war shalay markaa isguursanayna social media sheegtaa firacaaga iyo asaagaaga ma ogeen anakoo isqabnaa la arkay maantana intaa meel soo istaagtaani iga aflagaadaysay inta war ma dhihi waasa naagtaana habeen baan la seexday habeen baan waqti la qaatay intaas bilood baan waqti la qaadanayay ee cunto ii karinaysay nolosheyda ahayd dharkayga ii dhaqaysay aan sariir wada seexnayn aan kasoo wada kicinayn ma dhihin ilmaa ii dhasha hataa ima dhihin naagtii ma dhasho oo waxaan ku dhalno aa isqabtay 30 sano hataa ay tahay hataa noocaas loo macaayo
انت ميل سوف ديستا اعاسي سحرولي محان كان سحرنا الهي هداك عبسنا وار اذيقا باواركو هايسو اذيقا باهان اذيقا اللوضا الكا اكا مقينو عنيقا كوب وحين ربي محان كان سحرنا عمان تحاسدا وار جوان كان ايو من دياش هذي ايو سيففكي اقيلكي اريكو خلاسي ويكو سغوين جوان كان ايو سيففكا اقيلكي اريكا اقلاسي ويكو سغوين ولي way ku sugooyin abowe abowe adduunka sharaf la kala dheer yahay adduunkan sharaf la kala dheer yahay inta meel soo istaagtid ha hadlin wariya karti le karti yeelo daciifa tahay nacas yow aniga maanta kartida shalay aad igu furtay aad dad hortiisa aad inta soo gashay public aad igu caasan leeyahay maanta aniga haddii public aad igu caan leheen aan wax walba aad iga sheegi leheen عثمان اسكور ان جيمينا دراد دي سان كولي لا غورغا كوسو نوقوريا الا اني بابليغا اي غو دحايساي وخان كو هاي انا مالها اوان لا كو ما هاي اوراي الا دحاي ناك تيتا حامل وا ما فرونتو شيخ يالو ناك لبا دلاق لوغو فري او واخ ولا بلو جيستاي ما فرونتا ميس وا لا قبالا شيخ و خولا ناك تداي اول قبت ما فرونتو الا مالتا اني غدلو عثمان اسما قبن انا حدا ربلي ما هونيك ماركا سو عشناي اني غدا ربلي سو ما هنيك ماركا سو عشناي إنا أذروا معانا ضد ولالو ضد مسلم ضد إهلنا ضد إلمنا قد حيانا إلمنا قد حيو برعون قس أنا هوي معانا ودها برع أذي أبوك ودها مركة إنا أذروا قعلي أقل اللي حسح نقولين ورب الود هذا يي كاتم بذين ساحبو بالود ده يي كاتم بذين بالود ده كواي واشتان أذو برقشين أرورنا يسديال واركين بالود ده يي كاتم بذين وحان كودي لا افدجي مستقبل كويلك كفكر مستقبل كجواد مسويك كودلان دونا مستقبل كود كفكر ادويه ده اسراعين ادويه ده اسراعين ادويه سيده بنا لسما راعيو ادويه هداي مانت وحي ترزت بدنه وحو صوتري له ادويه لسما راعيو فعاقا كوكو شاكاسناي او مانتو كوكو عاينايو وريا فعاقا لما فدي سنكرتد وحالو دها اباها واسناك تادا لايف اكو دح عاسو اكو دح فرتي فعاقا كو دها لما شاكاسنكت انا سيقاسا وحكوكو شاكا الى ويلكيك ابيه ساتاي مكو عانكري فعاقا كو عايناي وريا سيديقا اقا مانت ناك تادا كافري اي والاشا دا مركا اتا ياشين وريا ناك تادا بانا كافر سيديقا اي سوبو دا وريا ناك تادا بانا كافر اللايف كدح عاسي اسكوليستي او قرقا اي داف war adduunku ku xisaabtan taas ku xisaabtan noloshaada dambay wiilkaaga noloshiisa dambay ku xisaabtan wiilkaaga bari muxuu ku dhihi doonaa aabbo hooyaday ma noocas ku sameysay adoo nin weynaa meel soo istaagtay ma noocas ku sameysay war mustaqbalka ku xisaabtan haween walba ani inta life soo gashid fortuun waa qaba uuray leedahay idhin hadhin isku xishaa nin rag wax ku sheegtaa waasantaa wax kuula taliyaa waasantaa adduunka inta ku nooshahay ورني وانا رجيه مستقبل كامله دن ايهاله كامله الى ولالو اني وحان كفكرويا عنقس ادشاي اي عنق لا دلي دون بري ابهي ما نو عنها اني كدهان ولالو معانا ويداف بني ادم كوا لا داف جير ناقنا ولا فرو جير ناقنا وا سافرتي وا دافتي نين كلا قبا ولي اني غن سدا سو كلا اي داف ملكموت ها كدفته الهان كبريه الهو كم ملكموت كان دونتو اي غلبو اي ديواي وري دا فرعينا هل ويل او تهي الهو ميلها درن كديمو بير كحبت كاغا دعده عثمان واي ديبته نع الله كدشه وري دا افاريغا كبح فرعا اي وها تهي مشيغي كري ما ها مالني هبين نو عسا ور اديو هل قف كلي اي فملان هل قف او تهي سدح قف كا ديغويا سدح قفان كا ديغويا maxaa igu haysataa nin ragaa taa meeshii maanta adiga ani aa ireeban laheedaa la taagan yahay aa adiga xishoon laheed oo aamusleed anigoo naaga xisheenooya aamusooya aa afkayda kala qaadlacsana war dadkana daawanaya aqli lix saac jareeriintiiya isaastaan jareeriintii oo weligoodba aqli lix saac ahaayeen dameera ahaayeen yaanoo la dhihin walaasha iseedigaagii asxaabtaada yay ka aqli badinin war diita laba xaasuu qabaa gurigiisu dhaqanooya akram eekee gurigiisu dhaqanooya ila adiga maskaxdaada waasay aad damiirkaagu ku siin waayay aan noloshaada nacday adduunyada ma jirto naag soo shaqeynaysa wax walba ku siinaysa ii cun ii cab ii xiro ku dhahaysa dadaa waasan ilaahow isii oo ku baryooyin waa ogtahay niyow niyow
walaashaada iyo dadkaaga ba waxay diideen alaabtan khaaliga noo taalo, lacagtan adduunyada aan haysano, nolosheena kala kacsan. Walaashaada waxaa la dhahay waa ooridaada waa laguula qabaa, damaashidaada waa ooridaada waa laguula qabaa. Walaalow idhaaf muslin haddii tihid cusmaanow idhaaf aa shahaadatid cusmaanow mise gacantaydaad ku dhimanaysaa aakhir diinta. Wala diintan wax kama sheegi kari, wax kama sheegi kari. Cusmaanow idhaafniyow bini aadan waa la dhaafi jiray, fadliga igu nabadgeli. Waa i karkarisay, waa i qaxaarisay. War dhaaf adi iyo gafur weynka ay askuliistaha tahay wasay kuma rabne qanziir iyo qanziirka wasay nacalaa ku dhashay. Igdamaabow aabbis usaa dhaldhiigu igu kariye.